dulmigu sharci taageeraha maanta caqabada ugu weyn ka haysta taliyaha booliska Soomaaliyeed madaxiisa ku magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed magaciisa ku magacaabo agaasimayaasha madaxiisa ku magacaabo intaasna wuxuu isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya qanci bal ninkan suu umada Jubbaland u qanciyo bal asaga qanci anigu xilibaan baana umad baa soo dooratay deegaankayga inaan matalo u shaqeeyaan diyaar u aha sababaha aniga maanta ana deegaankayga u shaqeeyna madaxweynaha hadda xilka haya iyo ragii la midka ah oo marka halka deegaan sababteeda lahaa sababta baadil bay nagu taageereen sistamkan asaga ee masarbaleenku sidiisaba ma aqoonsana sabroogada iyo dawladaha Soomaaliyeed hore ay bixiyeen ma aqoonsana ee wuxuu ku shaqeeyaa sabroogo nin Axmedoweliyaad ku magacaaban buu ku shaqeeyaa dadkan Soomaaliyeed Axmedow ma aqoon Axmedow shalo meesha soo gala hantidooda Ilaahay bay siiyay doorashada ka dhacday Jubbaland xilibanaad doortay madaxweynihii madaxweyne farabaa waxaan raadiyay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka qayb galay mas'uuliyiin kale ana xilibanka Jubbaland mana oodeen أنا أحلى بانك شو بلان هول كيسنا متى قالوا ما نعوضين ما ندورن محمد أبو عدة دورة تحلى بانا ما عندي مثل أنا ماله إنه أفرتي صناء وحس محمد هلك هي هوري تريم كيسي هوري إنه وحول بق وأنا أجري شو بلان دنت هذا حس محمد سكودي الله جماعة بعرض عقوف قبل هذا كه حسن أصو دلال كي كتير هي وقت يكرم هذا وحاي ماذا مدح وني سجال محا عبد الله يفر ما شيء ماضي dadaal kibo asna meesha ka bilaaba in Jubbaland cabashada la tixgeliyo oo doorasho wada isla ogola loo qabto iyo isku dayay maxaa Cabdullaahi Farmaajo abka waafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyada maaliyadeed sida SAD sahal EFC plus xawaalada Taj iyo waliba bangigaaga iyo waliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka waafi waa isku xiraha walba joogta iyo qaran joogta kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel ka soo aad joogtaan iyo sawir boo muuqaalkan idin soo gaaraya halkan waa CBA ku soo dhawaada barnaamijka xogsiide oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha CBA barnaamijka todobaadkan waxaa marti igu ah xilibaan Faarax Gaacir Cali oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland hase yeeshee aan deegaanadaasi ku shaqeyn kadib markii culaysaad iyo tacadiyo uu kala kulmay hoggaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe sidee arrintaasi ku dhacday deegaanada Jubbaland siyaasad ahaan gobolka Gedo isbeddelka ka jira iyo doorashooyinka Jubbaland amurtaasi dhan xilibaan Faarax Gaacir ayaa inooga sheekeyn doona inagana aan wax ka weydiin doona marka hore isaga ayaan ku soo dhaweynayaa telefishinka CBA markalana sharaf ayay noo tahay in markale telefishinka CBA aan kugu martiqaadno nagana ogolaato in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagto xaaladaha ka jira deegaanada Jubbaland waa dhawahay waan u mahadcelinayaa dhamaan Cabdulqaadir Qoslaaye iyo baha saxaafada ee CBA ba waan kaga mahadcelinayaa soo dhawayntaas ballaaran ee qiimaha badan ee aad ii soo biseen waan kaga mahadcelinayaa mar labaad waa dhawah waa tahay xilibaane aniguna sidoo kale mar kale waa kugu mahadcelinaynaa si aad bulshada ula wadaagto xaaladaha ka jira deegaanada Jubbaland aad fursad u siisay haddii aan toos u gudagalno aa ka horeysiiyasay waxaa tahay xilibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo sharci ah dadkiisana ay soo doorteen sida aad ii sheegtay balse deegaanadaasi kuma shaqeysid oo Muqdisho ayaa joogtaa maxay ku dhacday arrintaas waad maasantahay Cabdulqaadir waa runta anigu xilibaan baanahay xilibaan Jubbaland baanahay xilibaan aan meel undercover lagu dooranayo si legal loo doorto sharci loo doortay baanahay maxaa kalifay su'aashaada hadan dib ugu soo noqdo inaanan ku shaqeynin meesha laga doortay waxaa isdiidahaya in dastuurka Axmed Madobe uu ku shaqeeyo iyo anaga Jubbaland hadaan nahay dastuurka naga isdiiday Axmed Madobe asagu dastuurku ku shaqeynayo waa loo soo dhiibay Kenya iyo Mareykan baa u soo dhiibay dana ay kale yihiin ayagu dhulkaas asagana ay u maranayaan bayna dastuurkaas loo diyaariyay marka anaguna aqoonyahanadii iyo siyaasiyintii la soo xushay umadaas matalayaybaana marka waxaa isdiidahaya rabitaanka shacabka iyo aqoontanada oo rabna inaan ku dhaqno iyo nidaamka reer galbeedkaas iyo Mareykanku ay wataan iyo Kenya ayaa isdiidahay saas laaligeed waxaan halkaan anagu aan hadda ugu kaleefay inaan joogo waa awoodaha shisheeye Axmedoobe ee taakuleya ee Kenya iyo Mareykanku ay la hadmaalaan systemka nagaana isdiidahay marka anagu xilimaan baanahay umadii i dooratay baan u shaqeynayaa asna waa nin umadu kaansatay meesha ayada waxaan dastuurka Jubbaland ahayn ayuu Axmedoobe ku dhaqmaa Axmedoobe waxaan dastuurka Jubbaland ahayn buu ku dhaqmaa tusaale ahaan Jubbaland markii la dhisay dastuurkaas ay nimankii u soo dhiibay yaa kaga cadaaladow oo ayagu waxay dhahayn waa in degmo kasto afar xilibaan ay yeelato Kismaayo ay sagaal xilibaan qaadato si cadaaladan qabaylada degan loogu qaybiyo taas beddelkeeda asagu wuxuu suubiyay degmooyin sharci ah oo ay ka mid tahay buur dhuubo oo xilligii kacaanka dawladda barakeysnayd degmo ah wuxuu yiri degmo uma aqoonsanin
تاس بدل كده وحويري وحنو أقانصنا هاي دقمو دوبلي العدة أو دقمة وحويري وعبد الله يسوع أقانصري وحويري دقمة وما أقانصري لكن دستور كان لو سوديبي إن الدقمو ينهين حقوق اللي ليه باكو قرن أحمد أبو مركب وحبا كدرنا هذا دتك عسق استعمال هاي والدستور كان أسوديبي دستور كان وحلو جودي ياري كي يجبوتي مركب عنا وحنا هاي دتك متل هاي دجانا ده عشان كسر شيء ده حقوقنا نجمع قنت هاي كان حل هاي مركب الله حلبانة جبلان سياسة يا كجرتو أحمد مذوبة أيانا هو كان كذا حي مملكة جبلان ودواد أفرج تمنصنو يوديك أنا سي هو جامي كيا حي أما الحين حج جبلان ويا حي سياسة هان حاجة أسرة جبلان والله جبلان وحارنتي وسؤال في عن جبلان أرتو مركز مغشو وحد حصصنا يسا برواق صورنتي صوماليا مركز حدا عندها وقبتنا وحد أركي سامروجة دي صوماليا يقعدش دي صوماليا يعراضيه صوماليا صابتو تهاي مركي عضو وح قلدن عض وحكم ما مشو وحكاوس دلنا هيا وح قلدن بحكاوس دلنا هيا أحمدوبه وحديدي أمضى الصومالية دي جبلان إنه وحان سوى الله حكوا قبصده إنه أنتو كسو تجو ميس كسو دو دو وروحانا أنا وقبصده أمضان الصومالية ده هل كان دكان بارنس كله وحلا غيب صدق إنه ده وحي عن كوا دلنا هيا أحمدوبه وحديدي ساس اللي جد أحمدوبه وحو كسو هرشيده ومدى ريتشو بلان إني حر نغطو إني وضا حضاشو إني وضا فريسطو إني وح وضا يالطو أسيقوا إيدي بيسا سابتو تهي وما أبييلين شلي مركو قبسين عيين وما أبييلين مركو قبسين الدب أمفيرين شو بلان مركو وحي أسعو تاه ميل عن صوماليين أسعون شو بلان الدان أوهين أو أهد دبرقوين تي صومالي يعني شو بلان كسعو تاه حدان لبدبادين ومدى الصومالية دي هي شو بلان إيه أنو وأنا نو يستعين شو بلان وحكو سعطا سستم قلدان يمالك اللي حسن دستور كصومالي كل واد أفري طوان صنع أيو مدحويني كي هاي أحمد دوبي ديقانا دي شو بلان محاس بدلو كنا أفري طوان كاسانو هالك أحمد دوبي وچوغو وحو حكومة انتا ودا حيسي باري سنقوني إيارة بارك وصدن كيلومتر كيار مرر البنا وانقنا هاي لبعض اسمه الأرض أنكوش شيء وحاقدعه مرر البوا خسارة أنت أسبح له قدعه وأيه روح له قدعه وحاقدعه كسمه يجوده هذا أنت أسو خسارة وبح له بقدعه أفر إياه طبعا كسنو وحو أحمد مذوب الحكومة إنه حاله فيه هنتيد الصومالية ده مقولته ده إنه أمضي الصومالية ده عندها هاي ده ريتشوب اللان هاد عرب تره إنه وحوض العنشه ريتشوب اللان وانكره شوب اللان أحمد مذوب وحو أقونسي يا هاي دكده يا إيربورك دكده كسمايو يا إيربورك كسمايو يو أحمد أبو شوب بلان وعقونسية لكن عالم كل عوكي بياه إنه يصدق قبلته شوب بلان ما ديلي هذا ما أنت شوب بلان عن رادينه عن جوجل كرادينه عن نبات كرادينه أحمد أبو ما أقرأ هذا كهرب وانتو شر شرعي قب طيب واسكو يا ريت تلياش سو حيري أنا وحدان دمعنا إن شوب بلان رادينه ساس مكان كون نبات يا شوب بلان اسمه فعيان بيه ساس الأهل جد سوير كناس أم ما هو كذا وكوضع marka hore aan qabsanaynay Jubaland waxaan ku qabsanay system khaldan wax qabiil hoon waxaan u bixinay magac liyaa Jubaland la wada leeyahay magaca waa meesha ka socda laakiin lahanshuhu waa reer reer baa iska leh Jubaland oo Axmedowba ka soo jeedo walaa reerka ruuxiisa hadda ay ku dulmayeen oo ay ruuxdu ku dhibaateeyay marka walaale Jubaland 14 ka sano waxaan u maleynayaa 14 ka sano habeen iyo maalin aad qeyl dhaanteeda magac Jubaland ma jirto Jubaland markaad fiiriso barakacyaasha magaalada gobolka caasimada Soomaaliya gobolka Banaadir barakacyaas jooga 400kiiba 6dan waa reer Jubaland waxa kalifay inay ahaadaan waxa kalifay colaado shisheeye iyo colaado Jubaland iyo abaarihi iyo daryeel aan maamul iyo ka warqab la aan dawladeed baa isku darmaday marka Jubaland waa saddex gobol oo hodana laakiin Axmedowba uma yaqaan Axmedowba wuxuu yaqaanaa 30 kilometer وحنا وسيا قانا إيربورك يو تكده كزمايو. إن مدحونا أحمدو حكود هذا إن جبلان أي كذا قاتل هذا هاي سياسيين تا دي بتجوجا كأه واس أو على ذاك هو رناية إن ذاتك سكديراية ما ملكي كديراية إن بل أرنك اسمح أقول جوايسا. أرنك اسمح نقول شوية ولا لو صام على دجال سكوي وصامرت قصار دي س يو ماشوا كودن بيانا وصوت عرقنا. Jubaland ninkii yaqaanana uma ba asteesna deganadaas u deganaa colaadeed dadka degana dad baahan ma nin walba
reer kiisu markuu aad siyaasi jubbaland tahay dadka waa kula yaabayaan war maxaa ku waalibay kula yeen baahi baa ku wada saas laadiga siyaasiinta reer jubbaland waxa ka maqan waxa weeye taqrifalka awoodeed iyo ku taqrifalka deegaaneed ee meesha ka jira uma aanu ka qeylinayna oo rabnaa war inaan wax saano war dastuurkan umada soo kama dhaxayo dastuurka aan dib ugu noqono Kenya iyo Djibouti aan ugu maneen Soomaali baan nahay state jubbaland yiraahdaan nahay aan dastuur anagu wada leenahay aan anagu yeelano aan doorasho xalaal qabsano markaas ayadaan aan ninkii hoggaamiyay aan ku dhawfeen Asna Axmed oo waa nagadiid waata xilibaan ayaad ahayd jubbaland kismaayo ku sugnaa arintaas aad hadda ka hadlayso isku dayda adigoo xilibaan ah baarlamaanka ilaa shacabka jubbaland waa mataleysa oo reerkaaga kaliya mataleysa isku dayda in Axmed oo aad kala hadasho wadada uu ku socdo inaysan ahayn wada aan wanaagsanayn jubbaland horumar waheen dadkana aan nabad iyo barwaaqo u soo ku hageen isku dayda aba ma santa walaal macane aniga oo aan xilibaan ahayn oo jubbaland jooga yaan waxaan soo banay gudiga aqoonyahanada oo 475 iyo 5 ka kooban xibnood oo dal iyo dowlad iskaga yimid si aan u saxno ninkaas Axmed oo waan la fariisana waxaan dhiri Axmed oo waxaan kugu nabad arimahayaga saddex maalin baan Axmed oo la kulmayna oo isdaba jooga waxaan u sheegnay waxa asagu haysto wax ka weyn inay ka maqan yihiin Soomaalinimada ay ka maqan tahay asaguna meel gooni isku koobay anaguna aan kula shaqeyno oo sistemka kula saxno adiguna loo hoggaansan jawaabtu nagu siiyay Axmed oo siiyay waxay ahayd ninka ugu yar baa laga yaabaa inuu 12 sano ninka ugu yar baa laga yaabaa inuu 18 sano iyo 16 sano buu yaqaan ku fooray baa laga yaabaa anaguna 15 sano geed hoosta ku jiray buu ninka 16 sano geed hoosta ku jira banaan wax ka dhigaysan hayaa buu ee ragginaan mukeyfka iyo kombuyuutarada wax ku soo bartay aan la fiin u tarabnu ugu yiri waa isku deyna anoo xilibaanana waxaan isku dayay inaan maslaxada inta qaato aan dhinaca wanaas wax ka tuso waana dhaawar hadaan codkayga ka leexiyana anigu waxa weeye umada Soomaaliyeed ee Jubbaland baan u heelinaya hadaan codkayga adigu ku siiyana waa kugu heelinaya umada Soomaaliyeed xaqeeda baan ku tusaya mar walba waxaan isku dayay aanu xaq inaa 10 jeer baan isku dayay in badanna waa isku dayay laakiin umada diyaarsana asagu inuu dhageysto umada diyaarsana waxaan raadinayno inay la helaan umada diyaarsana waa isku dayay walaal macaan waa tahay arimaha doorashooyinka sidaad la socotid dowlad goboleedyada qaarkood xilli xiladkooda waa gabagabo Puntland ha ahaato Jubbaland waa la soo dhaafay waxaan umaleynayaa bisha August inay ku ekeed Axmed oo labadii sano oo xitaa dheeraadka ahayd oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ugu dartay Jubbaland doorasho kale maxaa ka filaysaa walaal waxaan ka filaynaa horta waxa Ilaahay mahadiya madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xad Sheekh Maxamuud inuu u yahay waayo arag Jubbaland inuu yahay Jubbaland ninkaas markuu meesha qabsanayay ninkii madaxweynaha qaranka Soomaaliya ahaa inuu 4 sano ee uu Xad Sheekh Maxamuud xilka hayo hore teeramkiisii hore inuu wax walba oo wanaaga ee Jubbaland dantooda Xad Sheekh Maxamuud isku dayay lagama baalno qofka bilaadanka Xasan asagoo dadaalkii ku jiray ayaa waqtiga ka dhamaaday waxa imaaday madaxweynihii 9aad maxay Cabdullaahi Farmaajo imaaday dadaalkiibu asna meesha ka bilaaba in Jubbaland cabashooda la tixgeliyo oo doorasho wada isloogala loo qabto iyo isku dayay maxaa Cabdullaahi Farmaajo asagoo dadaalkii wada iyo asna ka dhamaada Xad Sheekh Maxamuud baa teeramkii 2aad ku soo noqday 2 sano sanad iyo googo hadda sii marhaya Axmedna waa yareg buu yaqoon waa u leeyahay waxaan ka filaynaa marka anagoo kaashanayna waa yaragnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Jubbaland anagoo xirineyna shuruucda dalka u degsan inay aysan u ogolayn qof kaliya taliya intaas oo sana inuu meesha si fadhi aanu garowsan waxaan leenahay in dawladda federaalka dalka ayda mas'uul ka ah isteediyadan ayda xukunta hadii dawladda federaalka ay leedahay isteedi weyga madax banaanyihiin oo ay leedahay anagu ma xukuno Jubbaland dib ayso noqonaysa go'aan bay soo saaraysa hadii laakiin dawladda federaalka uu ay maamul goboleedyo hoos tagaan mandate Axmed Madobe uu leeyahayna ma jiro Jubbaland doorashii diyaar u tah 7 degmo oo gobolka gado ku taala oo doorasho lagu qaban kara jirta buule oo wada hadal iyo farsamooyin lagu raadin kara jira kismaayo ruuxeeda oo hadii dawladda federaalka ay maamulayso system laga dhiri laga gelin kara jira anagu waxaan diyaar u nahay hadaan reer Jubbaland nahay doorasho inay dhacdo anagu ku tixgelinayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya anagu ku tixgelinayna ra'iisul wasaaraha kasoo jeeda Jubbaland Axmed Madobe system ka hadduu ku fadhiyana
ninki ka soo shaqeeyay ayuu ku fariisto gudiga doorashada gudoomiyadu xamso waha aan 0.5 ahaana uu yahay axmedow in aad erki tiray saaro maadaama marka madaxweynuhu waa yaraya reesaar ninkaas walaalkiis yahay inay qaban karaan qaladkiisa inay xogaal u yihiin baan anagu yaan aad ugu faanayna kula tahay inuu aqbali karo axmedow aniga ilaama ahay inuu aqbalahay laakiin waxaan ka warsugeynaa dalku madaxweynuhu jamhuuriyadda federaalka asaa dalka xukuma asaga waxaa laga rabaa shuruucdi jubbaland lagu badbaadin lahaa doorasho lagu qaban lahaa inuu keeno sababtoo tahay marka saas kula yahay madaxweynuhu shacabka suudiisa la shaqeynayo wax ma qaban karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya geeda gobolka gogol bay u dhigtay aan wuxuu ku baaqay inuu tagay markii la doortay waxaan diyaar u ahayn anagu inaan madaxweynaha hor socono oo tusno wadada xalaash ah inaan dhig iyo dhuuxba u shubno madaxweynaha saa ka leexday wadada ayada ahayd oo sasamki axmedow raacay axmedowna meesha ku wada madaxweynuhu asagu buu ogyahay anaguna waa ognahay marka madaxweynuhu inuu arko qaladka axmedowbe umaan anagu sugeynaa hadii madaxweynuhu arki waayo haddii jubbaland wadad qani ah wadad qani ah wadad qiimo leh wayna tashanayaan meel ay ku tashadaan waxaan sameynaynaa wanaag iyo maskax iyo soomaalinimo iyo karaamo baan wax ku raadinaynaa 14 sanana waa ku raadinaynaa haddii la waayo axmed halku dhigiisa wuxuu ahaa kismaayo anigu qoray baan ku imid anoo dhiig wataan imid anoo dhiig wataan ka baxay ma dul qaadanaysa hooyada iyo aabaha iyo ciidaada diinta islaamka waxay ku faraysaa inaad ku shihidid maalkaaga iyo naftaada axmed hadduu soomaalinimada ka baxay oo wax wadalaanshihi diiday diinta islaamka na faraysa inaan xoolaheena ku shihino deegaankeena na difaacno maxaa diiday ahayn hadda axmedowbe saa sheegtay xilli xileedkiisa waa uu dhammaaday ama sharci ahaada ama sharci daraha ahaadaba waa uu dhammaaday laakiin waxaa jirtay shirkii madasha wada tashay qaran in maamul goboleedyada oo dhan hal doorasho ama hal xilli xileed ay doorasho wada qabanayaan sanadkaas muxuu dhiba haddii sanadkaas loogu daro taas madaxweynaha soomaaliya ka jawaabay markuu dhuusa mareebtiga wuxuu yidhi annagu warkii aan lahayn aayada qur-aana ma ahayn waxaan afka iskaga sheegnay waxaa buu yidhi hadduu qalad noqdana waa ka tegayna hadduu sax noqdana waa qadayna asagaana ogaaday inuu qalad yahay oo ay dhib ku tahay dowladnimada soomaaliya dhib ku tahay nin mandeetkiisu dhammaado ama isteed ha ahaado ama ha ahaado federaale dowladdii soomaaliyeed ee dowladdan ka horreysay oo xashiiq maxamuud uu mucaaradka ahaa wixii aad ogeyd buu suubinayay isagoo ku darsa diidan isagoo madaxweynihii maanta saas ku yimid inuu ka yeelo nin isteedka jooga inuu wax ku darsado asaga ragana maxamuud ku tahay hadduu asagoo ka yeelo anagu ka yeeli mayno shuruucda caalamkana ma aha xilligan keliga taliye 14 sano 30 kilomitr nin fadhiya inaad isha ka daawataa yacni mas-uuliyaddaada dignitigaaga ay dhib ku tahay maxaa kusoo beegay in xilligan axmedowe uu magacaabo wasiiro isbeddel uu ku sameeyo hanaankii maamul ee dhisnaa ee jubbaland uu isaga dhisay axmedowe waxaa kusoo boogay waa qoros maris axmedowe markuu wax qaldahayo iyo markuu wax rabo inuu mushimo farsamooyin uu isticmaalo oo gooni ah jira oo manaha kale laga isticmaalin markuu rabo inuu wax mushimo toos wax u mushimo uu ka tagaa kismaayo dardaaran buu fuliyaa dardaarankaasa wax mushimadii qofka loogu talagalay lagu fuliyaa markuu rabaa isagu inuu dad qaldana wuxuu suubiyaa wax la isku shaandhayn ama wuxuu suubiyaa inuu wasiirre bedelo taasoo ah inuu rabo inuu dowladda federaalka aana ka iibinahayo inuu nin bisil yahay reer jubbaland tusaayo inuu yahay nin talaan sulaxaya waa farsamo farsamadaasuna waxay ku socotaa gobolka gedo bay ku socotaa ku wajahantahay waxa wasiirada loo magacaabahayo oo sistamkaas hadba dhinac looga soo gelayo waa 14 gobolka gedo ku socota oo la rabo dad yar oo tiro yar oo minority ah maskaxdana aan aad uga dhaqaangaarin baa lagu qaldahayaa oo looga dhigaya inuu madaxweynuhu jubbaland yahay isagu isku dhiirigelinayaa laakiin ma aha anaguna waan aragnaa waana ka digtoonaa arrinta ayada yaa la rabaa qorshahaas inay fahmaan qorshahaas waxaa la rabaa inay fahmaan inuu khatar yahay inay fahmaan waxaa la rabaa jubbaland sababtoo tahay nin aan mandate haysan oo si kaataa karaa ku meel gaar xilka u haya nidaamkii doorashana aan ku socon oo hadda aan diyaarinaynin wax wada hadal iyo wada tashina aan ogolayn inuu intuu soo istaago warqad soo qorto dhah wasiiraan magacaabay wasiiraan magacaabay wasiirana waa tuura waxay ku tusaysaa yacni kaligatisnimada waa qodobay kalada qodobkii ugu xumaa inuu isticmaalayo reer jubbaland marka waxaa laaba inay fahmaan wargudoomiye degmo horta gole wasiiraan ma magacaabi karaa madaxweyne axmed madoobe ninka liyaada waa gudoomiye degmo hadda saacaddan oo waliba ku meel gaara aan ahayn permanent ma waa ku meel gaar wey
ما magacaabi karo wasiiro mana magacaabi karo wax wareegta ma soo saari karo waqti qaldan buu istoortay waqtigana waa dhamaada wada hadal reer Jubaland ee isku ogol ku yihiin oo dhacayna ma jirin oo la isku qaciyay oo anigu aan ogolaanay inuu haba xumaaday inuu hal sano si joogan u maana ogolaan mandate ki asagu istoortay iyo wixii loogu daran way dhamaadeen seebu ku soo saara marka ayada inuu wax magacaabo baa ee madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu marqaati ka ahaa doorashadii ka dhacday Jubaland hatta dawladdi madaxweyne Farmaajo iyadoo leh doorasho ma aha doorasho cadaalad ma aha doorasho xaq ma aha iyadoo ku carab dhawaaqaysa inta isaga iyo musharaxiin ay tageen ay ka qayb galeen calan masarka madaxweynaha Jubaland oo dib loo doortay sidee bay kula tahay hadda inuu wajahi karo horta walaal waad maasantahay horta mid ayada colaadii madaxweyne Xashim Maxamuud uu ka faayay oo ka faayiday waxaan u maleynayaa welin raali gelin kama bixin nabsigaadana uu arkayaa sababtoo tahay umada reer Jubaland ay aragtay inuu qof gudub uga galo asagu kulay madaxweynuhu shalay ismuu lahayn waa lagu dooran doonaa laakiin nasiibkiisa soo saaray anigu xilibaan baana umad baa soo dooratay deegaankiga inaan matalo u shaqeeyaan diyaar u ahaa sababaha aniga maanta ana deegaankayga u shaqeynaya madaxweynaha hadda xilka haya iyo ragii lamidka oo marka halka tagay baan sababteeda lahaa sababta baadil bay nagu taageereen baadil kala geynaya Soomaaliya isku dhac beeled abuurahaya la isku calool xumaanahaya bay marqaati ka ahayn anigu maanta uma calool fiyoobay aniga Xashim Maxamuud maanta sababtoo tahay sharafta deegaankayga iyo xuquuqdayda muwaadinimo iyo mas'uuliyadda la ii idmaday buu iga hiiliyay nin aanina dooran war waa ka toobad keenay raali iga ahaadana ma dhihin saas u tahay hadana maanta waxaan ila madaxweynaha Soomaaliya dad hadduu marka wali ku socdo wadadii khaldanayd Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u maleynayaa asaga ceeb ku tahay waqtigiisana ma dhameysan doono oo ninku taageera waa nin abrisa wey nin ilaahay anana maaha nin umadda Soomaaliyeed danaheeda iyo mustaqbalkeeda ka shaqeeyana maaha waxaan marka leenahay Xasan waxay ugu fudaan kartaa waayo aragnimadiisa tuu kaashado meeshii ka jirta ee maanta xorta ee Jubaland laga leeyahay waa gobolka Gedo inuu intuu tago uu dhaho war maxaa xala Jubaland halkaa isku imaado laga arrinsado mucaarad iyo maxaafidka Jubalandba inay isku imaadaan war waxa wada leenahay waxaan wada lahayn xaggee nooga maqan yihiin marka arrinta gobolka Gedo tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh isbeddel ayaa ka dhacay mid siyaasadeed iyo mid hoggaamiba sidee ku timid waxay ku timid dowladda Soomaaliya ee hadda xilka haysa ayada aragtideeda baa waxay gariyeed garaysaa ama ay abuurtay inay colaado Soomaaliyeed ka dhacaan gobolka Gedo dhexdeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa abuurtay sababtoo tahay dalka madaxweynaha qaranka Soomaaliya baa u dhaartay wixii cabashaa inuu dhageysto wixii saxana taageero wixii khaldana saxaasaga laga rabaa kow ballanqaadkii asagu oofiyay asagoo madaxweynihii qaranka uu sheegay ku dhawaaqay uu oofin waayay madaxweynuhu isbeddelka gobolka Gedo ka dhacay marka awood sheegasho dowladda federaalka ee u awood sheeganayso shacabka gobolka Gedo rabitaankooda ah in wax la wada leeyahay la helo bay dowladdu ka bansheegtay waxay taageertay system aan jirin oo madaxweyne Axmedoobe nin la yiraahdo oo asagoo isku dhawaaqay oo system aan jirin ah bayna dowladda federaalka taageertay systemkii asaga wuxuu suubiyay in ciidamada qalabka sare la bedelo in baraasabyada qayb ka mid ah la bedelo in gudoomiyada degmooyinka qayb ka mid ah la bedelo in baraasabyo cusub lagu keeno baaskiil bay dowladda Soomaaliyeed ay ku dambeysay arrinteedii marka waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya ceebtii ka imaadana ayda hooyo la leeyahay arrintaas waxaa ka shaqeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka shaqeeyay taliyaha nabadgudda arinta ayda ragii hooy abla ragas ayaga waa eraborka garbahaare ilaa ay hadda wuxuu u xiran yahay ama wurta dawladda federaalka waxaana ku idmanayd inay ka dhacdo erabor garbahaare gogol reer Jubaland leedahay iyo gogol gobolka Gedo leeyahay yaa isdaba socday marka hore in reer Gedo ay gogol dhigaan oo ayagu isku gogosha dhigaan ka bacdina ay reer Jubaland isku yaraan labadaas gogolood baa waxay ku balansanaayeen in garbahaare magaalada madaxda gobolka Gedo lagu qabto dowladdii federaalka wax wanaag u awaan ka soo bixi lahaa dowladdii federaalka ahayd ayaa dalka wasaaradda dowladda wada ayaa dalka xukunta waxaa lagu diyaaradii lagu wargeliyay inaan garbahaaray diyaarad muddo 2 bilood ah diyaarad garbahaaray kama degin waana dowladda federaalka Soomaaliya waa taliyaha nabadgudda maha salaad
يوم يرئيس سارح حمسة عبد البر وأحمد وبي إن أدير كيسة يعني في علاج كشغينا دولة ده سمر كمان نقوم كده دولة قرصور كيلو طلع جلي فلوني اسمه نقوم كده بركاس أساس الأدلة جد سبدل كقطع هي جبل كجدو وسبدل عن سامين وين لهم كسامين كمال وما دري شو بلان يرئي جدو قاستن وسامين وين كمال وسستم نفتش على سيا وسستم حين كتره وسستم عقدات كل حم غطه وسستم قبيل أتاك كل حم غطه مركز قرن تهينا إن هذا حافظها يرهرها كصوص نقطعه ما نقام نبوه مركز تاس أيضا مش غين دانته لكن دولة فدرالك هو وح أي وهم بيسي قبل كذا مرة محمود سيد هذا ما معصوم عليه بوحاء هاي عريقة أرقد وعريقة عقب ضطه هبين كلا جمس يحضه يعني وحلا جوا ذا عريقة مركز أرقد رير أي أسسوا قان قارته عقب ضطه هبين كلا وياكوا قيلنا هيان محمود سيد هذا يدور نين واسقى تابع صنو قبل كذا يتشوجان قبل كذا وح يتشوجان عنشورتي كسمايو يراتي يا وحلويري عندهم كده رجعتين مشار مثلاً إلا قبل كذا عتكنتان قبل كذا محمد سعد وح يتشوجا إنه عنشورتي قبل كذا جاي كسمايو and هاي لا كريج كده وتدوه نكسم ولا حلين وحليري أذو مسؤول بعطاي دجان كعطاي أقوم كومادي منا عرقت كومادي منا ورادو هن ملاه ده وروح كتاعر سنة هن ملاه ده وإحنا جمعنا منوضة هذا هن لهينا وإحنا جمعنا منوضة أفرج تمام كسر مشروع عن لهين منوضة نمو ودي سمع أوكي نبكي لوجيستي ما قرأوا هذا منوضة نمو ودي سمع نبكي عدي لوجيستي منوضة وأما يا ما حد كم تليس أمركم ما ضايع ده حتى هاي لوجيست نيف وحليه أما سكول باب قفل صادر صدينا النقطة ريموت كنترول ومدى أنه وحاربنا ومدى مع الدقم طوله إني جارته هرويتانك ومدى إنه لغن غلار بنانو مرمنا سياسي لحجي على ديسة يربتان كيسو إنه كل لغن غلو قبل كده مرمنا ومدى ريقضو يومدى ريقضو بلان ربتانك وده بارمنا إنه وحقوقنا نو هدي إلهي لا واتاي وحن نقول مقالاء إن قبل كده وكبل له ده مشروع ديوان جلين قريها يا وضع مشروع أه أضل ما حسنت سؤال غالي هذا ودي سخر الله كسيه مشروع عاس مستر بلين بالي هذا مستر بلين كاسو مركي لفصله معناها معلنك قرشين ت أما معلنك كارت ذوي معناه صار مركي لي هذا وحكاية مع ذيك اسمايو نمنكي ما مل ما ملاذي قبل كذا غيب كم ذا يا فرتين تلوسو ديبة وحي الشيجان إن يلاقي مع ذين مشروعية ووين أو أي مستر بلين كمديهن بيجلين تكملت هاي ديبو حبين تقولي هاي تاي سؤالها عن ربما أنت أنا هل كان وقف عليه شعب كصومالي يريد شو بلاني يريد قدو حيتها هرت مستر بلين كاسم هوية وحكي مد كسمايو كسمايو محي هرمرو يكون قارتي مستر بلين كايا دا مستر بلين كاسو وحو إنكراه صبر روغة دي محمس يا برا لاو نحرسته مستر بلين كاسو وحو إنكراه صبر روغة دي عدد لاو نحرسته مستر بلين كاسو وحو إنكراه صبر روغة دي عبد الرشيد عرش ماك لاو نحرسته هدي صبر لوجدي جريها لها شها كسيلي سي ومستر بلين كانوا إنكرها يو أديك فائدة كوجش بتاعهم حياتها مشروع مهم كويه مشروع سؤال وحسوكر يو ومدى شغابور وصبيه ومدى احتر صما أوكي هي كسمعية سمحية هرمرة وكيا جارين وحنا عرقنا مالين كسته بابور انتلا كانوا جوري انتلا إمادو نمن دنا يرى على إيرادك كانوا جوري عن عشور تيلح بلادك صدح بلادك هلك السنة عشور سعطون إماني به هذا بحين ويدنا اللي يراهذو قارئ أنت الله صوقة عطوك إن شالك على غافق صنايع واحد قبل كجدار لك كاني مركا وحال الربائن قريها إن شالله أنت الله فوق صدوه العق إكسترا على قاضو دبلو يقول عليك اسمايو واسستم رمر والبائن العق الوصوبيو وحن مركا ليه وما دري جدو أنا كان وقف إيديني يا ورما أنت هؤلاء غنين الديار إن هنتيدي إنكوا إلى هي إنسيي لأن يراهذا ما أنت مليه يديني حد يفسر حكي لنا عن طيارة وأنا بادل موحى برامج كاس أوي هاي جريجا قفكو أولي هاي وشرعي أوه هستو لهانشيه سي إنه استجم ملكية دي سلي هاي ودكومنتي أوه هستو ميا لقط المامي إني سنة هن وحجروا حد كذب لدي وانقلنا سسم كان أسرع مصر بلاهم كسيدي سبب ما أقون صنا صبر لوجد الدولة الصومالية ده هراء بحير ما أقون صنا أو حكوش غيا صبر لوجد لين إحنا مدولي هذا كم عابن بكوش غيا ده كان صوماليا إحنا مدول ما أقون إحنا مدول شلون ماشي صقلا
hantidooda ilaahay baa siiyay inta soo dowladooda Soomaaliyeed baa siisay waxay ka dhigan tahay marka hadii sabar loogooyinkaas iyo dokumentiyadaas lahaanshaha guriga ay yihiin kubii hore sida sheegtay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ee qofka sida sharciiga ah uu ku lahaa hadii oo dokumentiyadaas uu haysto ama kan Jubaland uu san haysan in uu san guriga ha waxay tilmaamaysaa master plan-kan hadda la yiri gobolka gadaal la keenay waxay tilmaamaysaa hadii sabar looga axmedoobe aadan haysan laanshaha guriga adigu ma lihid ee suufso iibso sabar looga hadda lagu suubiyo adoo gurigaagi shan sabar looga haysa yaa midda axmedoobe uga qayma badan Jubaland sababtu tahay waa system lacag lagu raadinayaa system sharci ah ma aha waa system la rabo in lacag lagu suubiyo marka waa in waxay rabaan gobolka gado la siiyo sabar loogooyin axmed madoobe ku qoranta war axmed madoobe muxuu yahay waa ninkaas kaliya tiriyo qab qablaha meesha fadhiya hadii madaxda qaranka Soomaaliya sharciyadooda isu shaqeynayni asagu soo ku shaqeynaya madaxweynaha Jubaland ma aha wuxuu ku ahayn cid dooratay ma jiro asagana markaati isku ah dhiig baan ku soo galay dhiig baan uga baxayaa buu yiri laakiin doorashada ka dhacday Jubaland xildhibaana doortay madaxweyni madaxweyne faraba waxaan raadiyay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka qayb galay iyo mas'uuliyiin kale ana xildhibaanka Jubaland mana codayn ana xildhibaanka Jubaland hoorkiisana ma tagin mana codayn mana dooran axmedoobe cid dooratay xildhibaana ma aha cid matalaana ma leh waana dadka failyaaska ah oo abno ya ya doortay waxa doortay asaga doon saddex ii keen caalamka kama dhicin saddex qof baad ii keenaysa qofka anigu aan rabo oo ii dhagan ugu baan kala baxayaa ki mental ah absence ama saxda looga jiro iyo ki aniga ii rabaan kala baxayaa sababtu tahay laakiin musharaxiin la tartameen doorashada dhacday qaarkood way tanaasuleen ma jirin wax doorasho ah iyo wax tanaasul ah oo meeshaas ka dhacay ma jirin markii ugu dambeysay niman ilmaadeera oo meel ku shiray way jireen oo dan qaarkood u run sheegtay qofka bilaadanka oo lama yiraahdo eeg markaad mas'uul tahay waa inaad mas'uuliyaddu aad ay ku hagtaa inaad ugu hagtaa magaraysa nimankaas ilmaadeeraha ee axmedoobe markii dambe la heshiiyey oo axmedoobe la qarawada dan baa u run sheegtay axmedoobe sistamkiisana ma ribin shalana ma taageersanayn cid la tartanto kale axmedoobe la tartantayna ma jirin marka meeshaas doorasho kama dhicine waxaa ka dhacay dagaal farmaajo lagula jiray baa halkaas ayada ka dhacay nimankan ayaga aanu waxa weeye deeta ayadana maanta waxaa fiicnaada in Saciid Cabdullaahi Dani laga wareysto ta ayada Saciid Cabdullaahi Dani waa fiicnaada in maanta laga wareysto doorashadii axmedoobe cala masaarka Saciid Cabdullaahi Dani saddex diyaarad buu keenay oo midiba ay lixdan dhowr qof saaran tahay asagoo la dagaalanka farmaajo maxaa Cabdullaahi farmaajo ku jiray adiga markaas kismaayaan joogtay anuu markaas kismaayaan joogay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyo Sheikh Sharif na waa ku halkan ka dheeranayo suma wallahi waati markaa soo baxday hadda waxaan u maleynayaa anagu markaas ayada wax badan oo dardaarana iyo wax badan oo waana iyo wax badan oo baaq waas jeedina laakiin maanta waxa iga waayay aragsan arinta ayada in Xasan Sheekh Maxamuud Saciid Cabdullaahi wax laga weydiiyo oo shaal wax markaati ka ahaydeen bal ka horo maanta caqabada ugu weyn maanta Xasan Sheekh Maxamuud baysta asagena ka haysta dulmigu shala taageera maanta caqabada ugu weyn ka haysta taliyaha booliska Soomaaliyeed madaxiisa ku magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed magaciisa ku magacaabo agaasimayaasha madaxiisa ku magacaabo intaasna wuxuu isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya qanci bal ninkan si ummada Jubaland u qanciyo bal asaga qanci wuuna ka sii darayaa safiru magacaabaya hadda safira kismaayo Nairobi yuu magacaabaya ninkaas marka maanta iga waayay aragsan baan u maleynayaa in qabtaas arinta safiirka maxaa keenay inuu magacaabo oo aan raadi wakiilka Jubaland u joogay waxa magaca waxa keenay reer Jubaland waa ogtahay oo Jubaland iyo Kenya waa isdhexgalaan xaq mu leeyahay may xaq iyo sharci min umala xaq iyo sharci min umala marka hore xaq iyo sharci kuma joogin tan hadda anaga la yaab nagu ma sababtu tahay marka hore ugumaanan baran ba inuu sharci ku joogo xaqna yahay waxa keenay marka inuu magacaabo wiilka horta uu magacaabay wuxuu ahaa wiilashii xilligii hore ee istoorinaya asagoo 2019kii gudiga doorashada Xamse ninkii ku xigay buu ahaa aad buu ugu dhignuglaa nin baari waa buu ahaa ilaa berigana shaqalaan buu ahaa horta wiilkaas xogaa gundhaa meesha ka siinaya taas waa qodob qodobka labaadna waxaa weeye reer Jubaland baa waxay ku jiraan Nairobi inuu wararka uga keenana uu magacaabo waxa hadda wax weyn ma aha laakiin markaad ficiliyan fiiriso sharciyan ma aha safiir tarsan baa halkaa joogay oo axmedoobe safiirkiisa baa joogay oo xasiq safiirkiisa joogay oo hadduu Soomaaliya weeye axmedoobe marka inuu maanta wiil yaro wakiila magacaabo waxay kuma tahay Xasan Maxamuud xabad ku socota wey dawladdu maxay waa musanta markii dawladdu hadda waa dawladdu ayda ka indha dheer baalay dawladdu waa ka indha dheerta hadii dawladdu ayadu jawaabaheeda ay de kulay siyaalo badan bay uga jawaabaysaa laakiin anagu kulay sidaan aragno dawladdu waan u sheegnay in arintaas qalad tahay waxaan marka leenahay dawladda Soomaaliyeed system ka
دولاد والبمر كي ما هذا سستم بيعيد الله يمعطاه وحنديارونا هذا أنا ريتشوبلان كل سوء العلي دولاد الصومالية ولو أيده أنا جن إنكرسنتهاي أنا وقتها جرسنا سستم كي يفشون كمرك أيده وطي عدي أيده وطاع ركتي ذا يرتني وحنا كاستورشة وقعي بقشنا سود ويننا ويلكام بانلنا والكريه وحنا كلا نهاي دولاد فدرالكو والحقوق ذا عن كل نهاي دولاد فدرالك أيشوبلان هذا نهاي يسن إنكرسن يسن إنكرين وربايدنا نجمع قنية سنجلس يفوقين ورسومالي ذا ولا على هاي يسكودرين يسن نكاس كله يتليها ومسكة يسن مخاطي أنغون لبكو جيناي وحاجري سياسيين أما مدح قبل كجدو حلقي مدح ويل فرماجو حكومي يس قبل كاس يجدو حد عادي إن لسوي يرى كسمها لسوي تلا سيدا حد عادي وقصو هرجيت وتلمامي سيد حمدوي لباتر وهاي شعبك وسيدا شكتي يجا مركز تجين وحنقول مقالة قدومية هرج قبل كجدو عن جحين وهاي جعل حي قرون كديارها لجعلي لجور استاي وهتل كه كلها بالله محكني جنت هاي رنتها والله لو حكني جنت هاي قفك مركو يهاي قف أنا على فيتا ما فيريس قفك مركو قف مركو قف دميني يهاي والله لما أنا وحشادتك دمينك وحشة وركي هرج ويكوشر كيف كسر شيء ذي مركي هرج هدو كسر شيء ذي وأنا أن كلا صارنا قد يد الشخصية هذا شخصية هذا واحد أحمد وقابه هي مدة دجان وأنا كلا كلا صارا عن شيء حبري جوهرة وحوها نن قد يد الرجوب باللي أنت حرت أكود هذا لكن الصوت تاجر حيسته كان ميسان وين أحمد مدوبي يوحو كدور بداي شرف تيسي كرامة ديسي يتتل كيسي انتو رميو لن كتتل هوسيون هوس فرستو جوابنا وحولها اذو ميلان عاشقاء دالان هدا دونتو انقابتي هذا مرايسا عن شيح شرف تيسي يكرامة ديسي اقوان بوصولهين واح مركا لولو لي بوصن عقوان ورهين وحو يهي بوصن عقوان ورهين مركا مركا اصنا تشالانش الدولاد الفدرالكا يقبل كدكودي يكس مايو ودولاد تاقرب دا سهلاي با شالانج كده هي عن شيء ما كروكوي ما هذا، لكن إذا لين يرى ورمجالة وحجران كرا وحبسلبوها، لكن وحكت دور بداي شرف تيسي شيب كيسه، شيب كينه مهرين، أي وحوله هلاي، فرر كوكش رأينه وسكسو بيحن وياه، أو ده عنو فرر بس كسو بيحن هاي أولي هذا كنا قهوة تلك، وحكت فائدة إن ويل نبصوي إن تلف الأكفرزية تلفونكم مركو صار عليه، لقى تشجرة كيان كعقبته بروحكوا هذاي، حتى إنه سنعبن كرين مات. لكن وعن غير أيها نك سوى دلمي هاي حسا حتى هدو حيا يا هدو في عياي نك وانر الجدودة إن شنن أو سكوبيلا إن تلا وطوم إلا جيو حبس جورو لقدر دعاو تاسوا باسون على تا قيس بداية على كتاه قيس بيك تاسوا تاجد غرينسا شيء ما أنت هدو حياي هدو خلدمي هدو في عياي سي تيم كسبة نمان في الجدودة وي شلو حو وياي ووضح لنا حلبان إن هي الدنيا إن هي إيه ماذا الدنيا ده وحين قطعي حبسي سستم أحمد كل أغمار أساسا أيوة لكن أقوان أمره ونمان وعي عرق معه مركا أولا على نمان كأيقاهو وحي كلقران وعيين وحي الهايين ومسولك كأهايين اللو إذ إيه الشخصيات دودة بي كلقران وعيين مركا نفسي أمد داقود عي نمان كأيقاهو وانا بهدليين سوحن بيو بهدليين واتاي محا كل واد أفري طبان سنة اللو دا في لأيهاي كسوهاي وحلو دا في لأيهاي أفري طبان كالسنة يعني سوماليا مركا بربورتاي waxay noqdeen beelay noqdeen beelihiina dhaqankooda yaa dawladnimadan soo celiyay een dhaqanka reer Jubaland inta Kismaayo lagu xirtay oo lagu dhibaatay ma aha inta kale waa xor meel walba ay joogan waa xor laakiin cudurka ugu xun xagga dhaqanka ku imaado xagga ganacsiga ku imaado sababtoo tahay inaad ummadii Soomaaliyeed nin majaxaabinaya oo dhibku ah adoo maanta oday masuul ah أما قرعستها إلى مال كسي حولها يجي كوب حسون نداعلمه أما عبد مخاطب بينه أفرتو نداعلمه يعني ما أنت ماشي كل يدينه وأضياش شرفت لها قبل الله الصوماليات أنت هذا كله أضياش الصوماليات بهرمودوا أنا هو مركز الكاس عذر كاس إنه أضيال اللي يبسده ماله بلقو تكرف له ماله بكوح سوق ولا جيسته إن ماله بني سياسي وعارف بيتاع لك يعني سوقة لبكة هو عن شوب اللي ماشي هو إنه كسي مي هالكاس واي dad aan han lahayn in la soo iibsanaayo wixii la doon lagu qorayo waa tahay een gabagabadii barnaamijka soo gaaray maxay tahay farriinta aad u direysay shacabka Jubaland madaxda dawladda federaalka
يجودهن شعبك جبلك الجدو. وحن بقى قدر هيا برشاد رأيتك أقوم يهندا سياسيين تا أورك أوين كا علماء الدين كا جنا عصت هذا نرجعتك سياسيين تا دتك شرفت له الصومالية ده يجبلن وحن يكون بقى هيا ما أنت ماشى كلية تشانس كنا وقفرين هاي إن عن جبلن كورة دينا وقبل كجدو سستم كي جرو أنا كلية تلس كها إكس ما ينكو وين بقى قبل كي جدو فلارتي سيلا كاني نوان كم مستل بلين كودو ده هي وهل كا إما هذي أو أمضى هن تدي هذه بركة عين هي أو أمضى مسؤولي شرفت هذه بركة عين هي لحد أسويل سياسيين تأ أدين كا دلعي أدين كا كعبت أدين كي كعبت رسان ورا الله إسكا قبطه شو بلين هلا وده راديو هلو استاغو قف كستا مانت حل باكا سارن قف كستو شو بلانا حل باكا سارن شو بلان راديو عفا كوراشو عقليا كوراشو قلنا كورادي يعني لو كلا هارن هلا كعو سيبا عضياشا دقان كاري شو بلان قاسطا ريقادو ولا ليالو مداح ديباتين قولو البردقان كيسا هرمودو اه وحي خلدان قبطا وحي سحانا تاغيرا هلا كعا فردقا ولا يدان قباتيا فردقا هلا كعو إن شاء الله دي لا يرا أد أيام أمها سنتهاي نحلبان فارح قاعر علي أو كتيسن برلمان كجبلان بلسة دي جاني سأكون شقين أو حالة أوجد أو أمني نقصو تجاي مودشان كسوان أيو كاسيا حا هجاك داو ديال جودهن تسأكون كسو قبل قبلي برامج كحكسدة توس كوجد داوني سين تلفزيون كسي بي إيه أنا وعبد القادر أي صوص صار هل كان إذا كلاس عسيري وحاسة برامج كتضاد كان مرتقي جواها سيدان هردع برامج كإذا كوجش جا حلبان فارح قاعر علي وقطر سن برلمان كجبلان رنتي وان رجيريا إن معلومات بدن وجبلان قصة سن كهشان ورئيسيان أنت عن دي بقول بدون برامج بيتكلم إذا وإنه قصده بنا إذا كده تجينا نبدي ورسن هذا مصدق ما مصدق مظلم كان هو بريمير ولد لعب وقدر صاحب كذا وقعد يجوا مال كستا كوبي حبي لشة ودير هنا لقاعد صادر مال والبا كمعمولو أكون كاعج يكار كاعج بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير والد.